حسن عبد الله السودي وحاو كمدي هاي ardayda maanta halkan u taagan qalin jabintooda ee dhinaca masterka ee jaamacadda Jobkey ee waxbarashadu ee yaraan iyo weynaan male qof kasta oo markaasi inta uu nool yahay waxa uu fursad u heystaa in aqoontiisa uu hormariyo waa aabaha heysta caruur isla markaana isaga oo heerkiisa u xamaalanaya u shaqeynaya dhinaca kalena ee waxbarashadiisa sii watay ee waxa xusid mudan in dhawaan ee 2020kii oo qaatay waa 2022kii in uu qaatay darajada koowaad ee bachelor-ka ee heerka jaamacadeed ee markii hore ee soo dhaw Xasan waxaad ka warantaa hayaankaaga waxbarasho iyo heerka maanta aad taagan tahay ee بسم الله الحمد لله وثناء لله والصلاه على اشرف المرسلين اما بعد waxa waye waxaan ahay arday kamid ahay ardayda jaamacadda Jobkey waxa baratay ee xilligii aan ka qaatay baashka waxay ahayd هذا كن لواتن إلى لواتن هذا أنا وحنا قال لي سلام ركيبة وما أنا هذا الماشي وحنا رأسي وتي عبر الشيء دي قبل تمستر كا وحنا هذا لواتن كن لواتن يا أفرت قاتي إن شاء الله تعالى ما عندنا أي قبل تمستر كا دي أر قبل كأسر قبل فيليشن ركوا حرف شيء إن شاء الله تعالى إن أنت سئن كسي بدن عبر الشيء ده وصفة إنستو واحتر كده يوم ما تروح عن برتاي أنت وإن أنا وفاء إنستو أقول الشقة يوم ما تصوم عليه جارهن يوم نفتي أنت ما أنت محي جار قلت هاي وهاي كذا دي كانت هاي ما أنت وحي جار أيوة هاي معلومه هي ورا يوم ما أنت سوق كبير ما هم وحبدا وفرحة أخ وحندري ما يرتين عن نفتي إذا إن هرو أمر شيء أخ ما كتير إنه dad badan isku diinaya markay warkaado qalin jabinaya ee ayar waa nin weyn ee waxbarashadii uu ka daahay arrimo noocaas oo kale waxa way horta waxbarasho yaraan iyo weyn mid ma lahan hadba qofka sidoo asagoo ugu dadaalo ama maartay danihiisa inuu maartay ka taxadaray ay tahay ayay maartay waxbarashada ku saabsan tahay marka maadaama aniga aan ka daahay hadda waxaan taaganahay meeshii aan u socday sanadkii dambe waxa waye wadada iska xiranta ee walaasi badan oo maarkino xagga maartay wadooyinka xagga amniga xagga hadba si waxba iska imaajinayn marka caqabaduhu ma yareen laakiin hadda waa un hal iyo laba waxa ka soo qabanaa waxa tahay aabe mas'uulka qoys sidee isugu keentay waxbarashada heerka jaamacadeed iyo howlaha wallahi horta hadafka qofka bulaadanka asaga uu leeyahay ayaa ku qasbaya inuu wax walba isu keeno marka sidaa darteed asagay qofka ku xiranta shakhsiyadiisa sida hadba uu soo u dadaali karo waa arrin xoog u baahan waarta dadaal badan waa arrin xoog la saaro u baahan qofkii bulu aadanka ahona waxa la rabaa asagu inuu jeclaado waxyaabaha u socdo haddii uusan jeclaanin ama uusan u istaagin asagu ma arto ma umaleynayo inay maarti ay hore u soconayo qofkaas waxay tahay fariinta u direysay dadka adiga kula midka ah waa raba inay wax bartaan haddana da'doodu kaga xishoonaa inay wax bartaan walaal horta wax barasho xishood ma lahan wax barasho xishood ma laha because waxa waye hadda dad aan macnaha aanan la joogi jirin hadda raba inaan la joogo insha Allah ta'ala ma aan raba aan qaar baan ka sareeyo marka waxaan dhihi lahayd hordada wax barashadu yaraan male weynina male waxay u baahan tahay isku kalsoonaasho dadaal adigu aad sameysato iyo waxyaabo badan oo adigu aad naftaada ku cadaadiso in aad hore u dhaqaaqdo waa lagama maarmaan